ladnaanay lugooyadii nadaysay goormaan lulanay goormaan libanay sanad guradii lixdanaad ee ka soo wareegtay markii ay gobolada koonfureed ee Soomaaliya xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii koonfur iyo waqooyi ayaa looga dabaaldegay dalkeena Soomaaliya si weyn oo ka duwan sanadihii hore. sanad gurada lixdanaad waxay ku soo beegantay iyadoo uu dalku ku jiro xaalad soo kabasho oo dhinac walba leh sida wadaniyadda, raadinta mar kale midnimada koonfur iyo waqooyi, dib u dhiska xafiisyada dawladda iyo xarumaha danta guud. xuska iyo dabaaldega toddobaadka xorriyadda waxa shacabka Soomaaliyeed u dheeraa farxad kale. waxay indhahoodu arkeen mar kale iyadoo xariga laga jarayo xafiisyo dawladeed iyo xarumo danguud oo taariikh weyn ku leh dalka, kuwaasi oo burbur xoog leh ka soo gaaray dagaalkii sokoye ee dalka ka dhacay. dib u soo laabashada xarumahaasi waxaa sababay ama lagu hirgeliyay barnaamij lagu magacaabo isxilqaan waa barnaamij uu hindisay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo xogaal u ahaa burburka soo gaaray xarumaha dawladda iyo kuwa danta guud. madaxweynaha ayaa isaga oo garowsan muhiimadda ay xarumahaasi u leeyihiin qaranka waxa uu hirgeliyay barnaamijka isxilqaan oo muwaadinka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya dhismaha dalkiisa hooyo. fakarkan isxilqaan wuxuu ka bilowday yaa dhisaya yaa mas'uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso. ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye, ma waxaan sugaynaa dhaqaale shisheeye, ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaale helno inta dalkeenu saan u burbursan yahay, mise annagaas ku tashana, annagaas xilqaana. fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. ayaan dhaweydna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana hadduu ilaah yiraahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu eebba yiraahdo iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dawladdu leedahay iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo hadduu ilaah yiraahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku tashanayno. goobaha lagu dhisay isxilqaan ee toddobaadka xorriyadda xariga laga jaray waxaa ka mid ah tuulada ciyaaraha Muqdisho ama Stadium Muqdisho, tuulada dhaqanka sida tiyaatarka qaranka iyo madaxafka qaranka. waxaa kale oo isxilqaan lagu dhisay xarumaha ay ka mid yihiin xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, xarunta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, xarunta degmada Yaaqshiid, xarunta degmada Xamar Jajab, jidka laamiga ah ee isku xira isgoysyada Bakaaraha iyo Balaaksi. dhammaanba xarumahaasi waxaa xariga ka jaray madaxda qaranka, waxaana xarig jarkooda lagu soo beegay si loogu maamuuso toddobaadka xorriyadda iyo midnimada. Stadium Muqdisho oo ka mid ah meelaha dib u dhiska iyo dayactirka xoogga leh lagu sameeyay ka hor intaan la dhisin waxa uu ahaa goob laga dheehan karo burburkii dalka ka dhacay. markii dambena waxa uu saldhig ciidan u noqday ciidamada AMISOM ilaa iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo tallaabooyinkii ugu horreysay ee uu qaaday ay ka mid ahayd in ciidamada AMISOM laga raro Stadium Muqdisho. waa lagu guuleystay in ciidamadii AMISOM laga raro Stadium Muqdisho. waxaa kale oo lagu guuleystay in la soo gaaro halka maanta la joogo oo ah in Stadium Muqdisho uu ka mid yahay mid ka mid ah garoomada ugu casrisan ee ku yaala geeska Afrika. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka sheekeeyay dadaalkii uu ku bixiyay guushan rumowday iyo sababtii ku dhalisay inuu juhdi weyn ku bixiyo soo nooleynta tuulada ciyaaraha ama Stadium Muqdisho. xaqiiqatan goobtaas waxaan bilownay in ay noqoto goob cayaar oo dadku ay ku tamaashleeyaan, ay ku cayaaraan. markii aan nimid oo nala doortay 2017 waxaan ka galnay shaqo aad iyo aad u badan, inkastoo ciidamada AMISOM meesha fadhiyey ay ka waardiyenayeen ama ay ka difaacayeen dowladnimada, ay dhiig iyo nafba u hureen. waxaan markii dambe ku heshiinay oo isku qancinay in ay raadiyaan goob kale oo difaac, laakiin meeshaas ay noqoto goobtii shacabka Soomaaliyeed ku kafaaxi lahaayeen, laguna cayaari lahaa kubadda cagta iyo olombigaba. ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ku booqday sanad iyo barka bacdi aana uga mahad celiyey AMISOM, ciidamada AMISOM ka guuritaankoodii ay ka guurayeen goobtaas oo aad kulli masawirradooda aragteen. qaar badanna laga yaabo inay tageen meesha oo dhirta iyo jiqda iyo foolxumada ku taalla meeshaas marnaba aan loo riyoonayn inay ahayd goob cayaar, inaysan ahayn.
runtii waxay igu reebtay emotional urxumay igu reebtay meeshaasi ani waa aqaanay markii la furayana xaadir ayaan ahaa sida u ekayd iyo sida ay u ekaatay waxaa meeshaas gaarsiiyey inay ahayd dagaal sokeeye iyo qabiil iyo qabyaalad loo dagaalay macnaheedu waxa weeye inaan barannay waxa qabiilku taro qabyaaladuna tarto qabyaaladdu waxa weeye gurigaagii dumisaa ma dhisto waa astaamaha aan ka cabbiran karno waxa ay leedahay qabiil iyo xarbu ahal ay leedahay 2 isbuuc gudaheeda waxaan faray golaha wasiirada xukuumadda iyo isxilqaan tiimka ama groupka isxilqaan 10 beri iyo 15 beri gudaheeda waa geed qaadeen waana nadiifiyeen waxaan bilownay inaan isku tashanno bacdama aan weydiisanay dowlado inay noo dhisaan isbartiibada iyo tiyaatarkan dowlad walbana ay leedahay haddii aan dhisno dhaqaale gelino ama dumisaan marka ma waxaan sugaynaa ilaa xabadda ugu dambaysa ay ka joogto Soomaaliya ma sugaynaa inaan dalkeena dhisano waxaan go'aan ku qaadanay in aan isku tashanno gacmaheenana aan ku dhisanno wixii aan shalay duminay ilaahayna waa nagu guulay markii aan bilownay inaan dhulkiisino oo foolxumadii ugu darnayd aan ka qaadno meesha waxaa ka soo jawaabay European Unionka iyo Norwegianka yaa ka soo jawaabay oo yiri gacan yaan ku siinayna hadda dhaqaaqdeen waxaa la fiilayay inaan fiirsanayno oo ayna dhaqaaqeenin ilaa dad shisheeye ay yimaadaan ee yiraahdaan waa dhaqaaqi kartaan hadda waa mahadsan yihiin waa u mahad celinay ciidamadii meesha joogeen waa u mahad celinay ciddii dhaqaale ku darsatay oo gacanna siisane Norwegianka iyo European Unionkana waa u mahad celinay laakiin waxaan u mahad celinayaa annaga isu mahad celinayna idinkaan idin mahad celinayaa isxilqaan dadkii isu diray yaan u mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa xukuumadda yaan u mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir Allah u naxariisto markaas waxaa hogaaminayay injineer Cabdiraxmaan Yariisow ilaahay jannadiisii in naxariistiisa ilaahay ha siiyo waxa annagu aanan qabsan oo aanan isku tashan cid noo qabanaysa inaysan jirin ogaada mashaariicda kale ee farxadda gelisay shacabka Soomaaliyeed xarigana uu ka jiray madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah tiyaatarka qaranka oo lagu dhisay barnaamijka isxilqaan tiyaatarka qaranka waxaa loo dhisay si casri ah bahdii fanka iyo suugaanta ayaa iminka ku dhiiranaya inay maskaxda tuujiyaan si ay mar kale madadaalo iyo wacyigelin ula wadaagaan shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo ayaa boqolaal shacab kula hadlay gudaha tiyaatarka qaranka 1 Luulyo markii halkaas loogu dabaaldegayay xuska 60 sano guuradii ka soo wareegtay maalmaha xorriyadda iyo midnimada dib u dhiska dalka fari kama qodna sida uu xaqiijiyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalmaha soo socda waxaa xariga laga jari doonaa mashaariic kale oo ay ka mid yihiin beerta nasashada oo loogu talagalay shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho xarumo wasaaradeed iyo kuwa kale oo dan guud dhinaca kale waxaa halkiisa ka sii soconaya barnaamijkii uu hurgeliyay madaxweyne Farmaajo ee isxilqaan mar kalena waxaa lagu dhisayaa xarumo dawladeed iyo kuwa danta guud waxaana la filayaa inuu barnaamijka isxilqaan gaaro guud ahaanba gobolada dalka